شعب كان مجلد تشيكتشيكا ايا كهاد ليدرين كودو كو ادن قيمينتا وحقبت كان لحدي بلود لسو دافاي واي مالمهان كو جيرتو حكومه دوله ديغانكا سوماليدو ururada arrimaha bulshada rayidka ah ee Itoobiya oo maanta u safray deegaanka Tigrayga si ay u qiimeeyaan arrimaha gargaarka binaadnimo Burkina Faso oo ciidamada Faransiiska u qabtay muddo bilaa inay kaga baxaan wadankeeda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ku maqnaa dalka dibadiisa oo maanta si degdeg ah u soo gaaray magaalada Muqdisho nabaday daawadayaal waad ku mahadsantiin daawashadeena ku soo dhawaada warkaabeenna ee Shakal TV aniguna waxaan ahayaan shukri aan ku bilaabay shacabka ku nool magaalada Jigjiga oo aan wax ka weydiinay fikirkooda ku aadan qiimeynta lixda bilood ee la soo dhaafay oo maalmihii u dambeeyay ka socotay magaalada Jigjiga ee caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida ayaa nooga waramay fikradahooda iyo waxyaabaha ay ka rajaynayaan qiimeyntaas sida ay faahfaahin warkaasi ku saabsan inoogu hayso wariyaha yagahooda saalaxooda ayaa waxa jirta qiimeyn heer deegaan iyo waliba heer gobol taasoo la qabto sanadkii iyo waliba sanad rubuceedka oo ah in la isqiimeeyo isna xisaabtamo xafiisada iyo mas'uuliyiintaba qiimeyntan ayaa lagu qiimeynayaa waxqabadka iyo waxyaabihii qabsomay sanad miisaaniyadkaas 2015ka taariikhda dalka Itoobiya ayaa waxa ka socda qiimeyn rubuc sanadle ah oo lixdii bilood in la isqiimeeyo xafiisada heer deegaan heer gobol iyo waliba heer degmo taas oo lagu qiimeynayaa waxqabadka ay qabteen lixda bilood hadaba shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa wax ka weydiinaysay oo arkaan isla xisaabtanka ay la isla xisaabtamayaan islana weydiinayaa waxyaabihii qabsomay magacayga maxamed dhuux baa leeyahay horta qiimeynta waxaan arkaa hadii qiimeyntu waa wixii wax ku kala socdiba hadii aan la isqiimeynin wixii la qabanayay lama ogaan karay ka dhigan tahay marka waxaan arkaa in maadaama oo maartay la isku qiimeynayo wixii la soo qabtay ama sanad wixii la soo qabtay ama lix bilood wixii waqtiga doonaha noqoto in maartay goldoloolinka ka yimaada markaas cidii uu ku soo baxo marka ama musuq ama shaqo xumo talaabo cad inaga qaado laakiin nasiif darradu waxa weeyaan hadii inta la isqiimeeyo uun markaa uun wax hadana ay waxba ka soo bixi waayaan qiimeyna badan oo na soo maray kolay dhaliiloon bal isku soo jeedin jiray oo dee maaragtay hebel waxay waxaas xafiiskaasi haysa soxo maxay gobolkaasi waxaa iska soxo dee weligeed yaa laheyd in la isku celceliyo maaha gobol hebel dhaliishaasu leeyahay waxaa iska soxo iyo maaragtay xafiis hebel dhaliishaasu leeyahay iska soxo maanta waxaan joognaa waqtigii talaabo la iska qaadi lahaa hore haddii wax la iskugu sheegay wax badan la isku soo sheegay inta badanna dadkeennu maaragtay waanada kuma baraarugaan oo maartay xafiisebel waxa iska soxo iyo waxa iska soxo kuma baraarugaan wax la baraarugaa kolkii la yiraahdo hebel baa talaabo laga qaaday oo xafiiska joogay iyo gobol hebel oo waxa iska jiray musuqaas ayaa talaabo laga qaaday inta badan inagu talaabo qaadkan wax ku faanaa marka haddii talaabo la iska qaadiba ayna jirin oo cid maartay talaabo laga qaaday ayna jirin waxay ka dhigan tahay dee maartay eegana uu la yiraahdo uu dhaliilo uu la isku soo jeediyaan wax talaabo la iska qaadan waxay ka dhigan tahay inuu waxba saxmi doon waa ku faraxsanna qiimeyntan xukuumaddu waddo in la isqiimeeyo la istabagalo la ogaado dhaliisha cidda dhaliisha iskale iyo cidda aan dhaliish lahayn xukuumaddu ku maadsantay madaxweynuhuna waxaan leenahay qiimeynta halkaa ka sii wado in la isku qiimeeyo waa xaq oo waa waajib qofka dhaliishiisa in la ogaado maxaba lagama ogaan karo haddii aan la isqiimeyn oo la ogaan ciddii dhaliisha iskale ciddii dhaliisha lena tallaabo sharci laga qaadan weliba waxaan ku leenahay xukuumadda madaxweynaha ku taageerina waana ku hambalyeynaynaa hambal iyo waan leenahay madaxweynaha waa ku maadsan yihiin ciddii musuq lagu helo waxaan sheegnay talaabo sharciya laga qaado musuqa in aan cidna loogu eexan cid kasta ha noqdo inaan qofna laga fima sheegna madaxweynuhu mid sareeya mid hooseeya toona ciddii musuq lagu helo waa in talaabo laga qaadaa shacabkuna dhiirigelin bay u noqonaysaa marka musuqa la qabto in la isqiimeeyo la wada xisaabtamo aad ba fiican tahay haddana qofka laga xisaabtamin waxba ma qabanay haddii qofka laga aamuso tiisa wasaqsan hadduuse laakiin oo qofkii lala xisaabtamo asaga laftigiisa fikir ba ku soo biiraya wuxuu soconayaa anumaan qofka haddii aan la sixin tiisa waxa weyn la saxsan marin haddii aan qofka tiisa aanan loo eegin taada ku eeg maayo marka noo la saxsan aad u fiican waan soo dhaweynayaa wadaayaan Shakal TV magaalada Jigjiga Cabdi Cabdullaahi oo ah wiil Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Jigjiga ayaa la yimid halabuur ganacsi oo ka duwan halabuurada ay la yimaadaan ganacsatada kale warbixin arrintaas ku saabsan wariyaha ayaga Axmed Tudhi ayaa ino haya Cabdi Cabdullaahi oo wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Jigjiga waxa uu la yimid hal abuur ganacsi
oo kaga duwan yahay dadka kale waxa uu suuqa magaalada Jijiga ku iibiyaa moobilada noocyadooda kala duwan abdi waxa uu noo sheegay in uu la dagaalamayo sicir bararka bilihii u dambeeyay ragaadii bulshada Soomaaliyeed ereyada uu abdi adeegsada waxa ka mid ah babbi babbi sicir bararka babbi waana kan abdi oo eriyanaya sicir bararka asmada sicir barar wax leeyahay ayaa weenki iyo arurtiba aad ugu ooyay markaan magaalada dhayndhaynay dhibaatooyin badan oo deegaanka taagan baan aragnay waxaan arkay anigu ganacsade weyn meehi intaas hantida waa inta bal maxaad isaa waxyaabahan iyo samaxa kamida kulli telefoonada qayb kamida waan arkaa waxaan ibiyaa S03S S03S waxaan ibiyaa S03 iyo labo telefoonada noocaas ah ayaan ibiyaa sixir bararka ayaan qaboojinayaa waxaan go'aan ku qaatay inaan shacabka deegaanka Soomaalida sixir bararka aan ka jabiyo sidoo kale abdi waxa uu noo sheegay in deegaanka Soomaalida uu yahay mid hodan ah shaqala aanina aanay ka jirin waxa uuna sidoo kale dhalinyarada deegaanka Soomaalida ku dhiirigeliyay in ay shaqeystaan deegaanka Soomaalidana ay aaminaan abdi waxa uu noo sheegay inuu leeyahay hami sare uu rajaynayo inuu ku aasaaso shirkad weyn oo la magac baxda isxilqaan waa sida uu sheegay deegaanka Soomaalida waa deegaan hodan ah hadda shaqala aan jirto 80 milyan oo Itoobiyaan ka haramro soo dhaafeen wali wax kor u shaqeeyay madaxteen wax soo socda bogaani yaa Soomaaliland waxa uu soo shaqeeyay sida Itoobiya deegaankeenu waa deegaanka ugu ballaaran Itoobiya shanta Soomaaliyeed baa joogta 89 qoomiyad oo Itoobiyaan ah jooga caasimadda Sigaar meel ku joogo ayay lacag taala marka shaqo waa bud deegaanka Soomaalidu intay seexdaan ay duurki soo kacaan ayay madaxda ceebayaan shaqo ma jirto shaqadii baan laga qaatay waa intee shaqaysan waayay waka hanu kartoon baa ka bilaabay 200 oo riyaal ayaan ku bilaabay dan ka hadal 300 oo riyaal oo tan ayaa si jiray dan ka hadasha dalfaat maantana barwaaqa ku jiraa alxamdulillaah deegaanka Allah inoo nabadeeyo nabad hadii la haysto xulbo la haystaa war dalka shaqa taal shaqo ayaa taal soomaaliya shaqaysta shaqaysta beeraha qota haruurka beerta xoolaha dhaqda badda waxa ka yimaada ma rabno doolarka ma rabno maraykan ma rabno dalkeena waana ka shaqaysanaa shirkad baa ilaahay inuu ka dhigo ayaa rajaynaya magac baan u sii bixiyey isxilqaan baa la dhahaa la dagaalka sixir bararka haa la dagaalka sixir bararka ayaa kartoonka ayaa waa shirkad buu u matalayaa Axmed Cabdiraxmaan Aadan Shakaal TV ururada arrimaha bulshada rayidka ah ee Itoobiya ayaa maanta safar ku tagay deegaanka Tigrayga halkaasii oo ay u tageen inay soo indhaindheeyaan xaaladda gargaarka binaadanimo ee deegaanka Tigrayga faahfaahin warkaasi ku saabsan wariyaha ayaga Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweeshin ayaa ino haya ilaa lixdan ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ee dalka Itoobiya ayaa u safray magaalada Maqal ee gobolka Tigray si ay u qiimeeyaan habsami u socodka hawlaha bixinta gargaarka bini'aadantinimo iyo dib u dhiska gobolkaasi. Wafdigan ururada arrimaha bulshada rayidka ah ee dalka Itoobiya ayaa la filayaa inay kala hadlaan hay'adaha aasaasiga ah ee ka hawlgali jiray gobolka Tigray ka hor colaadii u dhaxaysay Itoobiya iyo hoggaamiyeyaasha deegaanka Tigray ee TPLF. Heshiiska ay labada dhinac qaateen kadib ayay ururada arrimaha bulshada ku soo qulqulayaan sidii ay ula socon lahaayeen gargaarka bini'aadantinimo ee degdega iyo dib u dhiska hay'adaha iyo xarumaha ay dagaaladu saameeyeen sida ay ururadu sheegeen. Safarkan ay soo qaban qaabiyeen ururada bulshada rayidka ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale sahamin doona sidii loo dardargelin lahaa bixinta gargaarka bini'aadantinimo iyo weliba dadaalada dib u soo kabashada ee goobaha ay dagaaladu saameeyeen ee waqooyiga dalka. Dadaaladan isdaba jooga ee ay dowladda iyo hay'aduhu ay sameynayaan ayaa looga gol leeyahay sidii xaaladda bini'aadantinimo ee deegaanka Tigray uu soo noqon lahayd sidii hore. Axmed Maxamed Cusmaan, Axmed Kuweeshin, Shakaal TV. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudan ee Yuusuf Xuseen Jimcaale oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa maanta si degdeg ah dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahin warkaasi ku saabsan wariyahayaga Fadhi Maxamed Xasan ayaa inoo haysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudan Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Kuwait ayaa si degdeg ah dalka dib ugu soo laabtay. Gudoomiyaha ayaa booqday qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan dhaawacyada shacab waxyeelo ka soo gaartay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay shalay ku soo qaadeen aqalka dawladda hoose ee Xamar. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa aqalka dawladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay gudoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyasha
degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir laamaha amniga iyo qaar kamid ah agaasimayaasha isagoona ka dhageystay warbixin la xiriirta dhacdadii shalay gudoomiye madale oo warbaahinta kula hadlay aqalka dawladda hoose ee xamar ayaa waxa uu tacsi u diray shahaadadii ku nafweysay weerarkii shalay isagoona caafimaad degdeg ah u rajeeyay inta waxyeelada ay soo gaareen waxa uuna xusay in weerarkii shalay uusan ka niyad jabin doonin maamulka gobolka Banaadir shaqada loo haya bulshada caasimada inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan halkan tacsi u gudbinayaa intii ku geeriyootay shalay uu ku shahiiday halkan ama shaqaale ahaa ama dad shacab ahaa oo runtii tiradooda ama askari ahaa oo tiradooda runtii alxamdulillaahi aad iyo aad u yar tahay waxaan leeyahay intii dhimatay ilaahay uu naxariisto intii dhaawacantay na allaha bogsiiyo waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa hay-adihii amniga iyo ciidankii jooga xarunta gobolka ee durbaba ka howlgalay cadowgii isku dayayay inay ku waxyeeleeyaan dadkii masaakiinta ahaa oo halkooda intaysan soo dhaafin meesha ayagii ku gumaaday lix ayaa soo weerartay ruux mid isqarxiyey oo isku soo dhiftay albaabka yaraa iyo shan ka dagaalamaysa gudaha ay ugu talagaleen inay muddo ku jiraan laakiin saacado kooban lagu soo afjaray kadibna la isgarab dhigay ayagii waa nasiib darro dhallinyaro soomaaliyeed in maalin kastaba sidaas meydkooda laysu garab siixiyo ayaguna ay leeyihiin gaaraan la dagaalamaynaa waxa waaye waa fikir qaldan cidda murtadka ay sheegayaan waa cidma yaa murtad ah yaan ahayn kalama garanayaan waa dad dhallinyaro oo la mira habaabiyo la dhumiyey waxaan leenahay soomaalidu waa muslim islaamka diinta islaamka ayay ku dhasheen wayna ku dhaqmaan waana dad ashahaato waa dad qirsan nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waxdaaniyada ilaahay waa dad soomo salaado marka murtadka meeshay ka keeneenaan garala'nahay marka dhallinyarada yaryarka ayaysan ku dhuminin nimanka dalleyda ah oo aan ayagu shahaadada soo raadsanin laakiin ciyaalka yaryarka ah mar walbaba intay kiniini soo siiyaan yidhaahdaan orda shahiida shuhadaa tihiina ilaah baa idin daalacanaya orda dhimashadun baa inkaaga dhiman jannadii dhahaayo waa nasiib darro runtii qof muslima dhiiggiisa daadintiisana laguma janno tago marka taa sidaas ayaan leeyahay intaa kadib waxaan ku maqnay sabtidii ayaan safar u baxay oo shaqo oo dalka Kuweyt ayaan aaday maalintii axadda ayuu shirka noo furmay dhacdadan markaan maqalana safarkayna waa soo gaabinay si aan maaragtay aan ula qaybsanno dhibka shacabkayni wax ku yeeloobay halkan iyo shaqaalihii wixii wax gaareenba alxamdulillaah ayuuna runtii aad iyo aad ayuu yaryahay dhibku u yaryahay dadka meelaha uun derbiyada ka tallaabay ayaa uun xoogaa yaro wax gargaareen ayagaasna ilaahay baan uga baryaynaa inay bogsoodaan hal wiil oo indhoola ah oo axmed xasan la yidhaahdo oo agaasimaha baaya gaarka ah oo camoolo ahaa ayay ku dileen dadka hortiisa meesha ku dileen isagana allah u naxariista ayaan leenahay iyo dhowrka qofoodoo kaleoo shacabka ayadoo labada gabdhoodoo kale ayagana sidoo kale allah u naxariistaan leenahay iyo wiilkii asgariga ahaa dhibku dhimashadu intaas ayay la ag tahay ciidankuna waa dadaaleen hawshaynana runtii mar walbaba nama maqdin geli karaan manana baqdin gelinayaan hawsha ummadda aan u haynana kama gaabi doonno marka taasna waxaan leenahay qalbiga jidada ha ka dhigtaano waxaan aaminsannahay annagu ajalan aaminsannahay qof kastana waqtigiisa ayuu dhimanayaa qof waqtigiisa galana waqti waqti loogu diraya ma jiro dowladda hoose ee hargeysa oo kaashanaya xaafadaha maxamed mooge iyo macalin haaruun ayaa si wada jira wada laami ah u bilaabay wadadaasi oo ah 1 kilomitir faahfaahin warkaasi ku saabsana wariye sagal maxamuud ayaa inoo haysa degmada axmed macalin haaruun ayaa maanta laga bilaabay wadadan muhiimka ah waxaana iska kaashinay dadka xaafadda iyo dowladda hoose caasimada hargeysa waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey gudoomiyaha degmada axmed macalin haaruun cabdiraxmaan aadan qoorgaab
يسيدو كلاقار كميدا كودي ده هرو مرنت دقمد أحمد معالن هارون وحانا هذا اللذو دي كميدها رنعانتي ساكا وحن نتاقن هاي ودو مهيمة وحافظنا باهي بدن وقبتي ودداس او اه ودداس الليقة معالن هارون هرو مرتا كنو حر ميسا ودد قيمها بدنيد كتلابي سيدو حارقيسا مد دقمد محمد موغل لغا سميي ودد شراغ لدن عمرتا ودداس ودداس كو حر ميسا وانا ودد وقوي وقبحدا يساليقة معالن هارون هرو مرتا وتدا سوحنا أنت هذا كيلومتر يبغل متر وون بوينت وون كيلومتر واحد رجعنا يهدي لهاي رحضو أشد أشقية ذو بلابنتي أيوة دم يصير مدون تها إن شاء الله تعالى مدير ركوبنا وكسوق بجمين دونا واحد تهايون إن نفرين تجارسينو برشاد كل قند دقمة أحمد مع الهارون عدي كقريب قادن السي وتدن قاران كذا أما كونتربيشن كذا عدي هراس فقرتي عدي سرق أنت ما واحد رجعنا يهدي لهاي دمو أشد أقول أخسر بدن لوحي إن شاء الله تعالى قلت له جلين وأنا أنا كيقيب قاتن كينا نهدي له هيد مايو واحد كلون فرينو دريا برشلة كوكان عسته وطبعا مهردا فرها بدن له كله قار كمدي واي قاتن أمر كيجيو واي فرفرين مهردا هوجي وحيو يالنا وك قاتن وطبعا أنت هدينا وحنا وحن رجينا يهدي له هذا ما وش شيء يا إني وطبعا بنايا إن شاء الله تعالى وطبعا وطبعا نو بلا بنتي وحي فالحمو يكو كينا يا دليلنا إن نكدينا هدي له هيد مايو هالكل ما أنت وحن يسوني مي وطبعا صديق الشراق له هرم مرتاع الشراق له وآه عبر كذي هي هالكيلومتر يو بقول متر والله بالعوي ساكا وحنا إسكا كاشذي كوميونتي كحافظة أنا وكو هلا يافك جودة حافظة يو إن لتشو كان قدومي هي دقمة مع الهارون عبد الرحمن يو قدومي كحجين كيسي وسوى نيسان شق الله خير الله كسي هر يهبين بهيجا و وحمانت ديب لو فريغرون كديار ده اسمه ملكا مقالة مندرة دلك كينيا كاسيو حنا مدافر يتمن مع الموضة waxa maanta dib u bilowday dulmiyadada tooska ee ismaamulka Mandera iyo caasimadda dalka Kenya ee Nairobi kaasoo muddo 14 maalmood u xirnaa diyaartir lagu sameeyay gudaha garoonka diyaaradaha ismaamulka Mandera 14kii maalin ee ugu dambeeyay Mandera ma jirin wax diyaarad oo ku soo dagtay garoonka diyaaradaha balse maanta dib ayuu u furmay shirkadda dulmiyadka iFly ayaa maanta nasiib u yeelatay inay daafuraan garoonka diyaaradaha ismaamulka Mandera kaas oo maanta ku soo degan dadweyne tiro badan kuwaas oo ka soo safray caasimadda waddanka Nairobi halka qaarna ay ka safreen ismaamulka Mandera garoonka ayaa waxa diyaartir ku sameeyay dawladda ismaamulka Mandera waxayna ku qaadatay muddo 14 maalin ah wasiirada dhulka iyo arrimaha dadweynaha ismaamulka Mandera Amina Hassan ayaa ka hadashay furitaanka diyaaradaha Mandera waxayna sheegtay in dawladda ismaamulka Mandera ay ka soo baxday kaalinteeda ku aadan dhisidda garoonka to aniga waa Amina Hassan Ahmed wasiirada roads transport iyo public works en maasha Allah maanta waan faraxsanahay en garoonkan en county government ka Mandera ah xil qaaday inay maarta hagaajiso taariikh 10 ya la xira umaleena muddo 14 bir ya xinaad kullay maanta waan u jeedna shaqada meeshan laga qabtay aad ay u fiican tahay en alxamdulillaah shaqada waxa u taagnay en wiilal engineers oo idaarada ayna ka imaaday department kana en chief of saga abdi fatah waxaan noo jooga ahmed daahir ahmed nur oo ahay director roads iyo engineer mursal oo wixil saarnay shaqada hoos kul iyo afaraha iyo waxyaalaha loo baahi u taagnay waxa kale oo la jiray en KDF Nairobi nin engineer laga soo diray oo arinta u taagnay oo Major Kisulu oo haddana la jira iyo Marti jeeshka inta Kenya Army oo inta joogti kulli asalba la jirni en arintan waa arin shaqo oo maxay ahayd participatory iska ahayd oo dadkii alaay dadkay qusays they all the stakeholders ay ka qayb qaadanayeen en agents ka habeen raal oo asalba la jirni marka maanta kullay en idinka ku soo dagteen CEO Abdul Hakim iyo team kaadi pilots waad aragteen shaqadii aan qabnay intaan ka badan inaan subinay ahad insha Allah maybe in 2 years 3 years in laami laga dhigi doonaan ka rajaynayna laakiin hadda waan ku faraxsanahay umadana aad ay u sugeysay diyaaradan arintan hadda aad sheegaysid oo lacagta kullay waa arinta dadka badi ay ka hadlo ay ka caabanayeen marka taas inaad wax ka qabatiin saas ay tahay kullay hal iyo labo waxaan jeclaan lahayn engineer-ga one or two things oo laga qabto inaas guud ahaan xogoo noo yar gala saakoobule shakal tv ismaamulka Mandera
بركنا فاسو ايا عيدا مدى فرانسيسكا وقبطي همودة هالا بلا هيني كغبحانا قدها ودن كيدا فافاهم وركاسي كسابسن اينو قدى قلو بركنا فاسو ايا ويدي ستي فرانسيسكا اينا عيدا مدى يدا دالكاسي وقلبح دو مدو بلقود هيدا اسيدا كو عادا ورقا ديبلماسي هو مسوليين تو ايو ديران باريس تاسيو اي هشي وكالة دورار كي اف بي مدحوين امينيول مدحوين إيمانويل ماكرون هيا حدي شاقين باريس اي شراحة دا كسوغيسو بركنا فاسو كدي مركي ملتريغا حكوم كدي مركي ملتريغا حكومة دا دالكا اي شاقين إن اي دونيان إن عيدا مدا فرانسيسكو اي كوباحان بلغودي هيد ماكرون هيا كوباقي تحدر بدن إساقو شاقي إن اوچري جاهورير بدن او كوساب سنا هذا الله اي ورباهن تو شاقين إن اوچي ديه هو غاميها ملتريغا إبراهن تراري وحان شراحة كسوغينا مستر تراري هايو ماكرون شاقي غريا ورقد كسو بحضي وسار الدار مها ديبا داية كو تاريخي سن أربعة دي هيا سواف جريسا هشيسكي لبادا كوني يسيديد عيدا مدي فرانسيسكا لغو جيي هالكاسي وحاين وقبطي مدبي لغو دي ديني كو بحان اف بي هيا ورقد كهشي للدبلماسي دو دي بركنا فاسو اها كواسيو عن حقي جنينها فرانسيسكا يناي قرين هلتان كورقد دي ينكلاتي مروح لغا ويدي ورقد حفيسكا مدحوينها فرانسيسكا يا شاقين يولي سوغيان حقيقتا موقفك بركنا فاسو وكالة دا ورالك بركنا فاسو ايا سبتدي وري سيفا فاهن تا عودسيغ اسلا مركانا الى وريديو كدو الدولة دا هيا وحقيقتي اف بي الى وريدك ايا الشيغي انتاني هايسان كدقنين ان حديد كالو چرايو فرانسيسكا بلسي ورقل انتا اي قصيصو كليا سوافجري دا هشيسكي ملتريغا فرانسيسكا ايا وحا بركنا فاسو كجوغا فرباقولو اسكري سيا يولا دا غالمان جهدي انتا هاسي حماده بلهي ودنبيهي تانيو مركي ملتريغا اي حكومة دو قبصدين سبتمبر تانيو مركي ملتريغا اي حكومة دو قبصدين تانيو مركي ملتريغا اي قبصدين حكومة سبتمبر وحاجري ديبت بحيو دورا كواسيو كوباقا ييني دالكا كبحان سفيركا يعيدا مدى فرانسيسكا وحاجراها امبركنا فاسو اي سلم اذا دالكا درسك الله اي مالي اي اوه عينيان اسكاشيغا midowga Yurub ayaa fiirsanaya in hantida la xannibay ee Ruushka ay u adeegsadaan dib u dhiska dalka Ukraine lacagtan ayaa gaaraysa $300 million ka Mareykanka faahfaahin warkaasi ku saabsan wariye Fadhi Maxamed Xasan ayaa markale ino haysa wargeyska Financial Times ayaa ma toosnina sheegay in madaxweynaha golaha Yurub uu ku booriyay hoggaamiyasha midowga Yurub inay sii wadaan wada hadalada ku saabsan adeegsiga hantida bangiga dhexe ee Ruushka ee la xannibay oo gaaraysa ilaa 300 oo milyan si loogu isticmaalo dib u dhiska Ukraine. Midowga Yurub ayaa xayiray lacagtan bishii November ee la soo dhaafay si loogu ciqaabo Ruushka dagaalka uu ka wado dalka Ukraine. Sidoo kale midowga Yurub ayaa tilmaamay inay soo jeedin doonaan samaynta maxkamad gaar ah oo ay taageerto qaramada midoobay si ay u baadho oo ay u dacwadeyso dambiyada ka dhacay halkaasii. Dhinaca kalena majalada Mareykanka ee Foreign Affairs ayaa daabacday in dhaqaalaha Ruushka oo cunuqabatay in ay saareen reer galbeedku ay saameyn ku yeelatay balse aanay ahayn saameyntaasi intii la filayay. Agaasimaha barnaamijka Eurasia ee Macadka Cilmi Baarista Siyaasadda Dibadda ee Washington ayaa sheegay in waxqabadka dhaqaalaha Ruushka marka la eego qiyaasaha kormeerayaasha caalamiga sida Sanduuqa Lacagta Adduunka uu ka fiican yahay sidii la filayay sababtoo ah siyaasadaha uu sameeyay Ruushku ee dhinaca dhaqaalaha ah sidoo kalena waxaa la sheegay inuu ka faa'iiday kor u kaca dhinaca saliidda ee qiimaha saliidaha adduunka. Hagaag daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi waxay noogu dhan warkeenay habeenimo ee Shakaal TV ayaa shukri ayaa idinla socodsiinaysay. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiganaan iyo dhammaan baabaahda Shakaal TV waxaan idin leenahay assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.